بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وحين كبر هذين آيات كوبية تطباتاً كم إذا سورة الله سورة يونس. وحين ألكن كقلين قصوين كي سورة أي كور رميسة أنبياء قار كود وسيكوباً أي أصوباً دي دونت. waa dagaalkii loo galay tawxiidka xaqiijintiisa iyo badbaadinta dadka ilaahay laga badbaadiyo cudurka khatarta badan ee dilaaga ah ee la yiraahdo gaalnimo. gaalnimada waxaynu soo aragnay halka ayaa darada ummadaha qaarkood ku dhacday iyo iimaan la'aanta ay ka dhawaajiyeen xumaanta ay leedahay. waqaalu ittakhadha arraxmaanu waladan لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. آيات كا سورة مريم قصغا إلهي سبحانه وتعالى وحاوشا ليس عجيبة waxay ilaahdeen ilaaha raxmaankaaba walad samaystay. hadalbaa la timaadeen aad u munkara oo xun oo cirkiina la dildilaaci gaadhay, dhulkii iyo cirkiiba la diyaami gaadheen, la dilaaci gaadheen waaye. marka ambiyadii nebi nuux calayhi salaam qisadiisaas ilaahay uu soo horreysiinayaa si kooban, wuxuu ugu baaqayaa, wuxuu ahaa dadka waxa ilaahay uu ku adoonsaday uu abuuray asalkiisoo tawxiida. واتلو عليهم ضدك واحد كتل اخردا النبي محمد وعضو الشرح ذا يضو فاهسا نبأ نوح نبي نوح وركيسي اذ وقت حس قال لقومه نبي نوح قردي سيبو كيوري يا قوم قردي ذي يوم تلك يوم ان كان هديئو يهي كبر عليكم بدين كو عصلاضو اذن كوين مقامي احجوغان اذن احجوغ وتذكيري بآيات الله يا آياتها إلهي أن إذن كوانين أيو والهدي تاقو إسك سو تاكتين. فعلى الله توكلت أنا أقول إلهي بان كتير صدايا فأجمعوا إسوغي أمركم أرهنكين إسوغي وأنقات وشركاءكم ومع شركائكم كو عابد إسانا كدرما هيدن كدرما ثم لا يكون أمركم أرهنكين يون نقنن
عليكم غمة مد إذين قرصان إذنك مد إذين قرصان ينقون غمة مد إذين قرصان إذنك ثم قضوا فلية إلي أنيقة وحد دون إنسان يقول فلية ولا تنظرون هنا إيكاذنين فإن توليتم هدي أسيتي أتتان فما سألتكم من أجر أنك وحمش قايدي أدون الدين تإلهي إذنكما ويدين إن أجري إلا على الله مش قايدي إذن أبا المرين تيدو إلهي بسارنت وأمرتوحنا الله إفري أن أكون من المسلمين إن أكمد نقضكو ألو سديني دوانا أنا هيا نقول أعلام صدق بل هذا وركا كدو الأخر كدو الأخر إذا معنى هذو حويان وكأدقنا أدقارسين إيسو إن رسوشة كيو هرية إن تاتو قارسي سيونو سو قارسي يوشي قل ما كنت بدعا من الرسل معنى رسول بديع هاي مكا عصوبة رسوشة هرية نادا هيني وذي فدية شقادة لسعطا تي نبي نوح صوب بالعضيون نيت تكتبتي أدقى كاهر رسولة ما يوذا شيئا سيني أردت وحا أي سوغيسا رسالة رسولك صلى الله عليه وسلم بي قصة سوغيسا وحلتي موح عصوب ماه واي مركا شيء قلنا هتانو عصبين ووحل هايه ويهي وحل قد يضال قد فرا مجيو نبأ النوح نبي النوح واركيسي رسول شكدن بيسا آيادن أفريا تطباتن بسي كوبا إلا هاي وقشاقي لكن نبي النوح وقابا قصديس لغا حسن إيا نبي موسى هارون حكا تنبع نبي النوح طبعا وحو اسكالها عبردي سي عشر كيس الليراتك ورسو شوانوه الرئي وانو امود الليرا حكا مركا الليغو وانا ذا إيا وعدي إيا مددو لحجوغي وقرآن كابا عدي سقال بقل إيا كنتن سنضوت إنو وانا ذا وذي مركا سهدنا قرآن كوحا وتلمامي وما معه إلا قليل انت الرمي سيبا وما أمن معه إلا قليل إن آني وحر رميييبا آني بطني مركب علي ذو حويها يا أبي النبي محمد هنا أرقى قحن وقادوا وريوك وقدعين وحل كالدوال الله بقى الرمضة رسولك إلهي وصادر مهمدة وقدن أيو إيا عدة إيمانك على فريسة ويكالدوين مركب ذو واجب كاقا قدو مدها صغو أيان إلهي بايقان إيا عدة الرمينيس مركب ضدكي يراد إيا إياقو كدي ذي ديكو مرال جبين رسول كان بلاك وركيسة بلاك مدادو كل احتراي يضادك انت هادو نذو قاطي بابا وحمير قبالك هلا اما ايمان له واي نبي قاسي قلدي سيبا وحكو يلي لقومي يا قومي لابضو بابا حيتو السنة يا نبي قانينو ها نبي رنتي نحريس بدان الله حتشعلا ايضادك انك هايسو لقومي قلدي سيبا يوحو الله الله مو هاي نندينا يا هذا القلف سن أو أي عذر داره كرنا يا قومي بولي قال تلك يوم تسولي مركز ساسي تهاي الرسول شنو أنت وده بدن عين كاسي هنا أدي يتر رسول ولي بوحه وعدة قلنا حريص بدن خلق جو وقت جاتشوا النبي محمد وحلا عليه الصلاة والسلام أنا الرحمة المهداة حريص لها خلق جو هدي يبانا وارن تقول عركيتك وقصق معين يو مركو النبي وكتك عليه الصلاة والسلام فرق قول حيين بعد يقيس إلا إنا وحر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قف قصدوا النبي محمد كو ضيانا ينا بلشدنا ساسو قلنا حريس بدي هاي دادكي سنوونا حريس بدي هاي وحدونا ينا وذا بدبادان دادكو إلا مدلك روايم هو يعني يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت هتا إذن كويناتين لحجو قاني لكو لحجو قاني يوعدك يواندي yaa ugu ilaahay baan tala saarta marka halkaa waxaad ka arkaysaa laba arimood baa dadkan ku cuslaa inuu rasuul ilaahayna la joogo diin ilaahayna ay weelinayso oo diin ilaahayna uu keenay waaba labadii cida wanaag doonaysa ay ma jeeranaysay kamanaysay in rasuul ilaahay la arko rasuulullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam dadkii arkay la kulmay asxaaba la yiraahdo waa dadka qarniyada oo dhanba ugu sharaf badan ba dadka ugu sharaf badan weeye arag rasuulka ilaahay la arko iyo la jooga la joogo iyagana umadan dhex jooga uu nabigaasi dhex joogaaba ugu daranba cabashada waxay ka soo gudbinayaan inay arkeen nuux oo dhex joogada asalkeedaba qofka hadii jeer dhulbi iska ah liita waa shaydaan sawir bani aadam leh
marka qofka wanaagsan iyo wixii wanaagsan way dhibayaan. Waa sida bahalkan la yidhaahdo duudka ama dirxiga, qudhunku ku nafisaya, cadarkana uu ku dhimanaya, xarwalwaalkii iyo waxyaabaha adiga jeer qudhunku dhex noolay wuxuu ku dhimanayaa udgoonka. Waxa uu jecel yahay qudhunkaas uu jecel yahay, inuu kufrigaa ku jiro, inuu madowgaa ku jiro, inuu xaaraantaa ku dhex jiro, saasuu xiisaynaya. Laakiin waxalla wixii wanaaga wuu ka dhimanaya. Marka wuxuu leeyahay maqaamkay waa dhex joogan idi dhex jooga, tadkiirkuna waa waanada. ilaahay baaba wuxuu tilmaamay waanadu dee dadka inaanay isugu mid ahayn iyo wacdigu yahay cid una ay anfacdo, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin watacyaha udunun waaciya. qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka dhadhanka waanadu ay u samaynaysa inay dadka caafimaad qaba, laakiin qofka bukaanka ah dee waxaa iska macruufa raashinka iyo dawadu uma dhadhamaa qofka bukaanka ee xanuunsanaya. marka kan qalbigu madoobaaday waanada iyo khayrka waxa uga dhig waa qof buko oo uma dhadhamaan, sida qofkan bukaanka raashinku aan ugu dhadhamaynin iyo sharaabku ee qaraarka ugu dhadhamayo. marka warma qur-aankii ilaahay diintii aan idinku akhriyayay, waxyigii iyo rasuulkii, ma labadaasaa idinku cuslaaday, labadaasaa iska soo taagteen soo maaha, anigu ilaahay baan tala saartay. macnaheedu waxa weeyaan isu kiin dhiibi maayo, idinna hogaansami maayo, idinna tanaasuli maayo, anigu ilaahay baan leeyahay ku tiirsanay. waxaa ka muuqanaya hadalkiisa nebi nuux kalsooni aada u badan oo ilaahay uu ku qabo subxaanahu watacaala. qofkuna marka uu heer gaadho mathalan sidan rusushoo kale, waxa dadku ay gacanta ku hayaan uma warwarsana, waxa ay yeeli karaanna kama warwarsana, leannau hel weyn ayuu haystaa. nebi ambiyada ka mid ahoo yaro calaancalay ayuu nebi maxamed sii canaananaya calayhi salaatu wasalaam, oo walaalkii nebi luud baa la odhan jiray. ambiyadu kolba mid faalleeyay rasuulku ka horeysayo mid ilaahu ku dayanaya waa uu helkii. markaasuu qaar inay isaga ka dheereeyeen ayuu nebi maxamed xusay, sida nebi ibraahim iyo nebi yuusuf iyo markaasaa wuxuu yidhi yarxamu llaahu luut laqad kaana yaawi ilaa rukni shadiid, ilaahay ha u naxariistay isaga nebi luuda tiir adag buu ku tirsanaaye, talo muxuu cawday. waa markii ay soo weerareen qolyihii xumaanta sameynaya ragga wax ka deeyay, marti wanaagsan oo qaaliya la joogta waa malaa'ig ilaahay, waxay isu soo egeysiyeen bashar iyo bani aadam, niman dhalinyaro wanaagsan bay isu soo egeysiyeen. marka isagu marti buu moodayay, iyana marti bay u qaatay, dabeetana wixii xumaa inay ku sameeyaan bay dooneen qudhunkii ay walaaqan jireen. kolkay soo weerareen isna cid u waayay kaga rida ayuu cawdaa, wuxuu ihi low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid, wallaahi haddaan maanta tamar hayn lahaa ama tol adag haysan lahaa waan iska kiin dhicin lahaa meel aan ku tiirsada mahayo, waa cawday. markaa nebigu wuxuu ihi dee ilaahay buu ku tiirsanaay, muxuu cawday talow. intaa uu ku yara dhalinay nebigu calayhi salaatu wasalaam. sidaasuu fa cala allaahi tawakaltu buu leeyay nebi nuux, war anigu ilaahay baan tala saar. fa ajmicuu amrakum wa shurakaakum, idinka arinkiina isu geeya, shirqoolkiina, kaydkiina, abaabulkiina, ilaahyaashiinana kaashada, arinkiinuna yuu qarsoonaan, qummadu waa qarsoon. uma laa yakuun amrukum calaykum quma, arinkiisuna waxba yuu idin qarsoonaan, ina banaanka soo dhiga. uma aqduu ilaya walaa tundiruun, uma aqduu ilaya igu fuliyo walaa tundiruun, ha ii kaadinina. waa dab soo hindhis weyn. waxalla waxaa haysaan waxba ha la hadhinin, dowlad baa tihiin, shacbi baa tihiin, ummad ballaadhan baa tihiin, anigana afraad yar baa ila socota. sidaasii baa nebigaas uu leeyahay calayhi salaam, uma aqduu ilaya walaa tundiruun. qofka marka iimaanku uu dee iimaankiisu uu qara leeyahay ayuu ku qanacsan yahay. dadku hadday isu tagaanna waxaana la u qadarin inaanay yeeli karayn, dadku hadday isu tagaanna wixii ilaahay u qadaray inaanay ka badbaadin karayn. nimankii sixirlayaasha ahaa ee fircoon uu soo urursaday markay shahaateen ay islaameen, waa kii u hanjabay, yidhi wallaahi inaan idin wada deldeli. iyaguna maqaaladta nuux oo kale u eg bay ka dhawaajiyeen, waxay yidhahdeen faqdi maa anta qaad inamaa taqdii haadihi alxayaata adunyaa, war waxaad go'aaminaysa go'aami, soo intan ifka aanu joogno wax nagu fulin kari maysid, aakhira miyaad naga daba imanaysa. meesha la iska ilaaliya dhibkeediiyo cadaabkeedii iyo kadeedkeeda waa aakhira, oo halkaasunbaa waxeedu waxyihiin dhibaatadeedu yahay waartan, dee waxeedu waa wax iska sahlan bayna. soo arrinkaagu halkan nagaga hari maayo, annagu inaanu ilaahay raalli gelinaanu jeclah, dabeetana wuu ku fuliyey malay tanaasuli waaye. waxuu nebigani u garnaqsanayaayo wax ay ku caban karaan ama cudurdaar ka dhiganayaan inaanu
samaynin oo gafa ayuu xusay wuxuu ihi fainta wallaytu famaa saaltukum min ajrin haddaa idinku sii jeesataan oo idiidaan anigu dee adduun idin maan weydiisanin macnaa halkaa waxa laga arkayaa baashan adduunyada la yidhaahdo ayaa iska yara hawl badan hadduu maanta towxiidkana u sheegi lahaa qaxwo keenana odhan lahaa ama xoogaa yaro fiya iska bixiya odhan lahaa waxay odhan lahaayeen dee ninkani waa muxtarif bidacwati dacwadiisaasuu ku shaqaysanayaabay odhan lahaayeen marka wuxuu ihi war meeshan waxaan idin weydiinayaa ma jira waxaygu waa bilaash bilaash wey qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin nebi maxamedna waxaa la sidaa dhig soomaalida waxay yidhahdeen meel wax lagugu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay bay dhahe haddii meel wax lagu weydiiyo meel bahalo ama hangaro leh ama mas dee meeluu kugu qaniinoo kaley ka dhigan tahay kuna sii heli may sida hore ugu dhaqaaqi maysa haddaad ku sii socoto haddii aad fadhidana dee waad ka carari bay dhahe markaa laxajecladay ka waranayeen iyo qofka sida ay ugu dhib badantay waari maxaaba maxaa idinku marmarsan bur aniga abaalkaygu ilaahay weeye xaggiisa waxaan alla i faray inaan ka mid noqdo mid almuslimiin saas weeye rasuul waliba isaga ayaa ahaa islaamnimada ka hormuudka ka ah ee rasuushu may haysanin diimo kala duwan diinta yuhuudda iyo nasaarada iyo midna rususha oo adiga arkayoo nebi ibraahim ilaahay subxaanah wa tacaala marka uu ka waramayo xaaladiisa maa kaana ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa ilaa akhir laaya yuhuudina muu ahayn nasraaniya mu ahayn muslim xaniifa buu ahaa nebi ibraahim marka ambiyadu dhammaantood diintaa islaamkay wada haysteen wa umirtu an akuuna min almuslimiin fakadabuhu way beeniyeen fanajaynaahu waanu nabadgelinay waman macahu iyo intii la socotay filfulk doonidii baanu ku nabadgelinay wajacalnaahum waxaanu ka dhignay kuwii doonida fuushanaa khalaa'ifa khalaa'ifa kuwa wakiila ilaahay wakiila kaga a dhulka wa aqraqnaa waxaanu hafinay oonu biyo ku afrognay alladiina kadabuu biaayaatina kuwii aayadaha iyaga beeniyey fandur eeg qofka lala hadlayow kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmundariin kuwii loo digay ee diiday cidhibtoodii halkay ku dambaysay bale taasiba waa cashare saasaa ilaahay wuli way beeniyeen marka diin ilaahay la diido iyo dadnimo wanaagsanna waxa ku xigaa waa halaagus sida uu qur-aanku ina barayo sida sunnaha iyo nolosha waaqiceed aynu ka aragnay ayaa sidaas marka waxa aan halaagay kuwii aan guuldarada iyo iimaan la-aanta calafu qaatay waxaa nabadgeliyey nuux iyo intii la socotay rumaysay ducadiisiibaa ilaahay u aqbalay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara habaar iyo duca wada jira ayuu israaciyey saa ilaahayna ka aqbalay subxaanahu wa tacaala markii doonidaasi la saaray sida qur-aanku meelo kale uu ku xusay waxaa fulay wuxuunu ahaa siidh macnaha intii laga fufi lahaa laga faafi lahaa xayawaanka iyo bani aadamkuba ayuunba halkaa la saaray markii intaasi ay ku badbaaday doonidii iyagii baa noqday khalaa'ifa fi lard khalaa'if waa kuwa ilaahay wakiila kagaa dhulka oo camiro oo ilaahay markii horeba khalqigan ka keenay nebi aadam iyo xawa ayuunbaa iminkana inta yara kooban ka farciyey oo ka faafiyey dadku ilaa way iswaalayaane ilaah kale male aan isaga ahayn yaa abuuray yaa soo amaamuday yaa isu keenay sidan u asteeyey isaga uu subxaanahu wa tacaala kuwii kalena waan hafiyo halkaasay ugu dhammaatay sida waafiyeyna dee qur-aanku meelo badan buu xusay fadacaa rabbahu annii maqluubun fantashir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaa'an liman kaana kufir muuqaalka halkaa xaaladaasi ay lahayd suuratu lqamar ayaa ilaahay uu kaga waramay iyo suuradaha kale huud ay ka mid tahay macnaha cirkii iyo dhulkii unbaa kana qasabadihiisii ilaahay soo foorariyay kana korunbuu usii daayay oo dabeedna halkaasay isweydaarteen inta bahashaayar saaran bahashaayara ilaahay gibisha iyo shaqalka uu sameeyey intaa wixii saaran mooyaane wixii kale waa laga afuufay adduunyada cibrada aynu inagu ka dhexlaynaa waxa weeye
iyadoo qisadu sabirsiin u ah qofkii wanaag wada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. haddana ilaahay wuxuu yihi fandur kayfa kaana caqibatu lmundariin, eeguun bal haddaba dadka la rogay cidhibtooda ku cashar ku qaado wadada la marinaya, eeg ka ilaahay diida. uma bacanaa min bacdihi nabi nuux dabadii waxaanu soo dirnay rusulan ilaa qawmihim, rusul kalaanu soo dirnayoo qolyahoodiibaa loo diray. fajaa'uuhum bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen rusushaasi ummadihii loo soo diray. famaa kaanuu liyu'minuu, ummadihii may rumaynin bimaa kadabuu bihi, shaygii ay beeniyeen min qablu, markii horeba, marka horeba kii ay beeniyeen may rumaynina, sidii unbay u beeniyeen. kadaalika, sidaasaanu nadbacu calaa quluubi lmuctadiin, kuwa xadgudbaya qalbigooda saasuu ilaahay u malaasaya, dambu ka dhigaya khayr galaya ma jiro. marka aayaddani waxay tilmaamaysaa si ijmaaliyah oo kooban ayaa ilaahay u tilmaamay ambiyadii ka dambeeyey nuux, ee u dhexeeyey nebi nuux iyo nebi muuse. ee suuratu huud baynu ku arki doonaa nebiyaasha iyo faahfaahintooda. nebi luud iyo nebi saalix iyo nebi shacayb iyo nebi ibraahim iyo nebi huud, intaasoo nebiba waxa ay ahaayeen kuwa halkan ilaahay uu ku tilmaamay uma bacanaa min bacdihi rusula, intii ka dambeysay nuux kana horeysay nebigaa la yidhaha nebi muuse, intaasay qisadu ay aayaddu ishaaray. mid waliba markii uu imanayay muu faramadhnayna wax lagu rumaysan karo oo caddaynaya inuu rasuul ilaahay yahay uu la yimi oo markhaatiya oo bayinaadkani waxaa ugu sii horreeya mucjisaadki. mucjisaadku waa shay la yaab laho khaariqulcaada ahoo ilaahay uu siiyo rusushiisa, shay markhaati u a weeye shakhsiga goobtan maraya waxa uu sheegay inuu run yahay oo xataa uu rumaysan karayo qofkan aayad iyo xadiidtoona dhegaysanayn. waqtiga u horeeya rusushu mucjisaadkan ay la imanayaan waa waqti dee dadku aanay dhegaysanaynin aayaddii loo sheegi lahaa iyo xadiidkii, oo rasuulkiina rasuulnimadiisaba ay diidan yihiin, waxiibaa laygu soo dejiyeyna ay diidan yihiin. ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala dadka sida u qanciyo. marka rasuulkii dabeedna kolka uu yimaado shakhsiyadiisiina lagu diidan yahay risaaladda, waxyigiisiina la diidan yahay, waxa ilaahay uu siiyey shay kale oo markhaati ah oo layaab badan oon cid kale la iman karaynin oo mucjiso la yidhaah. mucjiza min acjaza, ficilkeedu waa acjaza, mucjiza waa dee isma faacil wey, waa shay cajsi geliyay bani aadamka oo dhaabad ku noqday, dhaafi kari waayeenoo qof odhan karaya anaa la imanaya aanu jirin weye. markaasaa nebi walba kana ilaahay uu siiya, dabeetana farta ugu fiiqayaa wuxuu leeyahay war miyaydaan arkaynin shaygan. waaka rasuulkule sala allahu calayhi wasalam, rasuul walba ilaahay wuxuu siiyey bima aamana calaa mitli lbashar, wixii bani aadamku uu ku rumaysan lahaa ee qancin lahaa. markaasaa dabeetana dee rususha had iyo jeer qur-aanku uu ka warramay, dee mucjisaadkooda waad aragtay oo qur-aanka aad iyo aad u cadcadeeyey. sida nebi muuse qisadiisu ay soo socotaba, dee u shiiyey mucjisaadkii sagaalka ahaa ilaahay u siiyey. marka mucjisadaasaa kii ilaahay khayr uu la doonayna uu ku qancayay, kadibna waxyigu ka dhegaysanaya rasuulka markuu shakhsiyadiisa aamino, kii dee calaf ku ayaana waa kan ilaahay uu ka warramay. famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu bihi min qablu, may rumayna waxay kolkii horeba beeniyeen. kolkii hore waxay beeniyeen rasuulka iyo waxyigiisiiba. markuu rasuulku muddo ku waday kamay tanaasulin gaalnimadiiya, halkii unbay ka sii wadeen ilaa intay cawda loo goynayay ee ay halaagsamayeen. macnaha bimaa kadabuu bihi min qablu waxay tilmaamaysaa wakhti hore iyo wakhti dambaa jiray. wakhtiga hore wuxuu ahaa wakhtigii loo soo diray rasuulka, wakhtiga dambena waa wakhtigii la halaagayay. ilaa muddo dheer baa u dhaxayn kartaa labadaa wakhtiya. may tanaasulin weeye macnaheedu ee xumaantii ay bilaabeen markuu rasuulku u yimid ayunbay sidii u sii wadeen. macnaha kale culimmada ay ku fasirayaan waxa weeye, shaygay markii horeba beeniyeen markuu rasuulku u yimi may rumaynin, oo muxuu goormay beeniyeen. dee qofku sidiisaba islaamku ku dhashaa, tawxiidku ku dhashaa, diinta islaamka iyo fidradii abuurka caadigaaba asal u ah, kullu mawluudin yuladu calaa fidra fidrat allaahi latii fadala naasa calayha, waa diin ilaahay uu dadka ku abuuro. haddii la isweydiiyey qofku ma islaamnimo asal u ah oo kusoo dhashay mise gaalnimo, ma islaamnimo wey. markaa aayaddu tilmaamaysa xadiidka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam caddaynaya
daba marka uu qaan gaaro ayaa xilku u yaala, markaasuu xil saaran yahay, markaasaa arrin u yaala, markaasaa tijaabadii lagu bilaabaya. Markii uu qaan gaaray kolka uu dabeedna diintii diiduu gaaloobo, waa gaalnimo hore. Waqtigaa haddaba xilku uu furay ay qaan gaadheen gaalnimadii ay doorteen weeye min qablu, beligii u horreeyey xilku uu fuulay gaalnimaday doorteen kamay tanaasulin kolkuu rasuulkana u yimi. Macnaheedu waxa weeyaan aayaddu waxay caddaynaysaa inay gar u yeesheen halaagan. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin, dabcigu dee waa daboolid iyo malaas. Raadka macsiyadu ay ka tagtaa waxaa ka mid a macsiyaba macsiya kuu dhiibaysaa, tukaley kuu dhiibaysaa, tukaley kuu dhiibaysaa, ilaa qofku uu indhiyo dhigaba beelo oo madaarigta iyo dareemayaasha wax soo qabta ee qalbiga u gudbiya ay malaasmaan. Wadooyinkii wax mari lahaayeen baa xirmaya. falamaa zaaquu wazaaqa allahu quluubahum uma bacanaa min bacdihim rususha, kadib waxaanu dirnay muusaa wa haaruun, labadaa nebi baanu soo dirnay. yaa loo diray? ilaa fircawna wa mala'ih, fircoon iyo madaxdiisii baa loo diray, kuwii ag joogay. biaayaatinaa, mucjisooyinkeeyoteen aayaadku waxa weeyaan waa mucjisooyinkii. fastakbaruu, way isweyneeyeen faraacinadii. wa kaanuu qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaalana way noqdeen buu ilaahay. falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, kolkuu xaqu xaggayaga uga yimi, xaqaa ilaahay rususha u soo dhiibay. qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii fircoon, ina haadaa la sixrun mubiin, kani waa sixir cad ay keeneen, xaq maahee waa sixir. qaala muusaa, nebi muusaa la dooday oo ku yidhi, ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum, xaqii markuu idiin yimid miyaa sixir ku sheegteen? ataquuluuna lilxaq, xaqii miyaa leedihiin waa sixir? lamaa jaa'akum, korkuu idiin yimid waxyigii iyo mucjisadiiba. asixrun haadaa, ma kanaa sixir ah? walaa yuflixu saaxiruuna, iyadoo sixirlayaashu aanay liibaaninba, sixir lama liibaane sixirka ku sheegina kan. qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen fircoon iyo kuwiisii, aji'tanaa, ma waxaad noogu timi nebi muusow, litalfitanaa, si aad noo weydaariso, camaa wajadnaa, shaygii aanu ku helnay, calayhi dushiisa iyagoo ku sugan, aabaana, aabbayaashayo. aabbayaashayo, wixii ay haysteen baad na weydaarinaysaa miyaa? wa takuuna lakum alkibriyaa, isweynaynta inaa yeelataan labadiinu fil ardi, dhulka laysku weynaynayo, masaasaa doonaysaa? wamaa naxnu, annagu ma nihin bay yidhaahdeen fircoon iyo qoladiisi, lakuma labadiinna nebi, bimu'miniin, kuwa idiin rumaynaya ma nihin, intaanu idin rumaynay iska daayo idinma rumaynayna, waxaa sheegaysaa. saasaa ilaahay uga waramo qisadani, qisada nebi muuse iyo nebi haaruun, labadaa nebi ee walaalahaa ee ilaahay uu diray. qisooyinka ugu soo noqnoqod badan bay ka mid tahay qur-aanka kariimka, bilowga ilaa dhammaadka aad buu usoo noqnoqdaa qisadaas, ay usoo noqnoqonaysa siyaabo badan baa sababayo. marka u horeeya, ifsaadka iyo xadgudubku inta faraha badan wuxuu ka yimaadaa maamulka kaashanaya aqoontii awoodda ee sida leexsan u kaashanaya ayuu ka yimaadaa. waxa uu ka yimaadaa shayga loo yaqaano alistibdaadu siyaasi, in hogaaminta si xun looga faa'iidaysto. saameynta u weyn bay ku leedahay arrintaasi ambinta mujtamacaadka caalamka, mujtamacaadka caalamku inay had iyo jeer aad u ambadaan waxa qayb weyn ka ah hogaaminta faasidka ah ee wixii ilaahay uu siiyey aqoon iyo awood iyo adduun ahaa dhinaca xun u isticmaalaysa, iyo kibirka ay leedahay, taasaa in fara badan caalamka kharaabisa, dictator iyo boqortooyo iyo mid maal wax ku haysta iyo magacyaasha kolba kala duwana dee loo bixinayo. marka maamulada noocaasee faasidka ah, kii u weynaa ee soo maray oo ah dee fircoon, oo isagu intuu sii waday ilaa sheegtay dee inuu ilaahay yahay, boqor baan ahay, kanaan ahay, iyo wixiiba uu sii dhaafayo, iska dhaadhicintii iyo dadku sidii uu isu tusay buu gaadhsiiyeyba, ana rabbukum lacla, halkaasuu gaadhsiiyey. marka bal taasi tii ugu tusaalaha weyneyd baa ilaahay dadka u soo qaada, aada ugu celceliya, iyo itaalka ay leedahay iyo halka ay ku dhammaatay. fircoon arrinkiisu halka ku dhammaaday, iyo isagoo itaal yar siduu afka u goostay ayaynu ku arki doonaa qisada dhexdeeda, in bakhtigiisii bannaanka la jiijiiday ayaanu arki doonaa.
marka hadii hogaamin faasid ee waxtari lahayd ka ilaahnimada sheegtay halkaasay ka dhacday arintiisu. taasi markaa tusaale ay u tahay. sida labada tusaale u tahayna waxa weyn nabiga la yiraahdo nabi muuse calayhi salaam iyo nabi haaruun badde waxay ka mid ahaayeen ambiyada rususha ah ummadaha ballaadhan raaceen ee ugu soo dhowaa rasuulullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam oo dadkii u nisba sheeganaya dee towraad haystay baa ag joogay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwa laga doonayay markhaatiga inay furaan. marka arrintaasna waa sabab labaad oo qur-aanku qisadan uu aad iyo aad u badiyo. haddii mujtamac madax adag oo nicmada ilaahay uu siiyey uu inuun isaguna wax kororsan lahaa ama uu ku liibaani lahaa diin uu baal maro iyadana tusaale waxaa laga dhigay reer banu israa'iil oo qisadana in fara badan iyagana ay ku soo noqnoqonaysa. mujtamaca had iyo jeer ku gaboodsalay nicmada ilaahay uu siiyey ammaanadii ilaahay ka run sheegi waayey halka ay ku dambeynayaan reer banu israa'iil ba iyadana tusaale u ah inuu ilaahay nacdalay. marka qisadu wax fara badan oo laga faa'iidaysanayo daraaddeed ayaa maaragtay had iyo jeer qur-aanku uu soo celceliyaa. sidaa daraaddeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam casharada uu ka qaadanaya qisadaa daraaddeed ayaa marka la yarkadeeda ama la dhibo waxyaabuu isku qancin jiray ama isku sabirsiin jiray tusaalaha uu u ahaa muuse ayaa ka mid ah. mar la dhibo nebiga la kadeeday oo la afxumeeyay oo aada u diiqadooday ayuu qisadan soo qaatu isku qanciyo markaasaa wuxuu lahaa yarxamu llaahu muusa qad uudiya akthara mima uudiya fa sabar. markaa ilaahay u naxariistay buu nebi muuse waa la dhibay oo la dhibay inta aniga la idhibay inka badan markaasuu sabray alla aniguna aan sabra weeye. ya ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaladiina aadaw muusa fabara'ahu llaahu mima qaaluu wa kaana cinda allaahi wajiiha. suuratu laxzaab aakhirkeeda ilaahay baa wuxuu uhi dadka muuminiinta sidii nebi muuse reer banu israa'iil u dhibeen nebigiina nebi maxamed ha u dhibina. almuhim waxaynu macnaha yar iftiiminaynaa sababta qisadani aada iyo aad ay ugu soo noqonayso qur-aanka meelo fara badan. sababo kalena waa jiraan laakiin kuwa sii daahirkaabay ka mid tahay taas. uma bacanaa min bacdihim ambiyadaa faraha badan lasoo sheegay dabadood muuse iyo haaruun labadaasaa ilaahay u diray. haaruun markii hore rasuulka la diray wuxuu ahaa muuse budhiga u ahaa risaalada laakiin codsi buu qadimay oo ilaahay u qadimay codsigaasoo ah walaalka i raaci suuratu dahaa siduu ilaahay ku xusay walaalka i raaci ergo cidi ay gasho cid kale u gasho iyo codsi ay u qadinto kii ugu baraka badnaa buu ahaa. walaalkii codsigaa u qadimay waa kii ugu baraka badnaa. sababtuna maxay tahay? dee codsiga u qadimay ilaahu rasuul ka dhig weeye, rasuul baa codsigiisii laga dhigay dabcan iyadoo ilaahayna usii qadaray. haddana sabab walaalkii u noqday saasay labadooduba rasuul ku ahaayeen muusa oo haaruun. fircoon iyo maligiisi baa loo diray. fircoon qur-aanku inta faraha badan marka uu xuso in isaga loo diray ambiyadan wuxuu xusaa almala waa malaa'ihi. had iyo jeer rususha marka aadsaynu ku arki doono qisooyinkooda dambe qoladaasaa la diray malaa'ihi baa loo diray. lafdigan malaa' wuxuu tilmaamayaa fircoon waa dadkii maamulka kula jiray, baarlamaan ha la yidhaahdo, kuwo fulin ah ha la yidhaahdo, kuwo wuxuu xukumi jiray, kuwo ciidan u hayay, waxoo dhan isku dar waa intii maamulka la ahayd weeye. marka waxa isweydiin lah hadduu isagu meesha taliye ka ahaa sheegtayna inuu ilaah kay uba ahaaba hadduu sheegtay maxaa keligii loo xusi waayey malaa'an loo xusaa talow. wallaahu aclam sababahay ka mid tahay in maamul waliba uu leeyahay garba uu ku duulo, maamulka khayrkalina wuxuu leeyahay garba baalal uu ku duulo, maamulka sharkuna waxa uu leeyahay baalal uu ku duulo. fircoon keligii waxba ma wadi kareen haddii aanay kuwani wax la wadin. taasi yuntij hada alkalaam, arrintaasi markaa waxay dhalaysaa oo ka soo baxaya fircoon wuxuu ahaabay leeyihiin iyaguna. fircoon wixii iyaguna waa faraacino kale weeye oo liiska halaaga ayay kula jiraan. waa saa daraaddeed ayaa ilaahay odhan doonaa wayowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. isaga iyo aalkiisiiban meelba la wada marinaya, way wada eedaysan yihiin maamulka faasidkaa cidda kula jirta, sida ay u wada ammaanan yihiin had iyo jeer maamulka khayrka leh
cidda garbaha wada haysa, ka hogaaminaya kuwa la haya, sida iyaguna u wada ammaanan yihiin, ee barakada iyo khayrka iyo horumarka adduun iyo aakhiraba ay ula leeyihiin, kuwa wax fasaadiyana ka way ula leeyihiin. Waa xikmadda malaa uu qur-aanku ugu cadfaya keligii loo sheegi waayo. Marka macnaheedu ma aha qofkii cid xumaan ku saacidaana ma odhan karo anugu mindida daabkeeda maan haynin oo ma eedaystin maan odhan karo, ille waa taageerayaashii iyo nacamlayaashii buu ka mid yahay. Qofkii wanaag cid kale la kiciya isagana lagama reebi karo oo lama odhan karo dee adigu hormuud kamaad ahayn, haddii aanu hormuud ka ahanin laakiin wanaagu taageero ka ahaa. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof hogaamina markuu ilaahay khayr la doono wuxuu u diyaariyaa bitaanad saalixa iyo malaa wanaagsan, qofka ilaahay halaag uu la doonana bitaanad sharwadeena ayuu u diyaariyaa. Waaye siyaasadda qalloocatee xumaatee shar u adeegtay shaydaan uu faruur xidhaybay markaad tusaalowtay, ilaahay baa wuxuu yidhi fastakbaruu wakaanuu qawman mujrimiin, intay isweyneeyeen bay dembiilayaal noqdeen. awood iyo aqoon iyo adduun la helo oo dhinaca xun loo isticmaalo asal kibir baa u ah fastakbaruu. Halka dambena waxaad arki doontaa markay labada nebi la hadlayeen ay eedaynayeen baa waxay yidhaahdeen aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaanaa, war muusow ma waxaad noola timid si aad noo weydaarisa diintii iyo dhaqankii aabbayaashay aanu ka soo gaadhnay, bal maxaa ku xiga watakuuna lakuma alkibriyaau fi lard, waxaad doonaysaan bay yidhaahdeen muuse iyo haaruunow inaa kibriyaagu keligiin yeelataa. halkana ilaahay wuxuu yihi fastakbaruu, waa qisada xaggeeda hore iyo dhexda labadaba, fastakbaruu alkibriyaa, marka way isweyneeyeen. isweyneyntan inay iyaguba qirsan yihiin oo shaqadooda ay ahayd ba aayaddaa dambena ka markhaati kacaysaado, waxay leeyihin war meesha waxaad doonaysaan inaad naga qabsataan oo idinku noqotaan kuwa ku kibraya keliya, meesha haddii cidi ku kibraysa annaga iyagan sii haysanay ayaa ku kibrayna, inaynu ku wada kibrinana way ahay, laakiin dee inaad ku keliyaysataan may ahayn. sida laga fahmaya saas watakuuna lakuma keligiin inay idin noqotaabaa doonaysaan alkibriyaa filaar dhulka laisku weyneynayo, dee taagar weelamaysaan waanu idinka horeynay. eeg wax la islaaxiya iyo wax la dejiya iyo xaq iyo cadaalad iyo ma leh, waa kibriyaa. adigaa maanta arkayo caalamka kuwa yidhaahda annaga ugu awood badan oo hubiya lacagba haysanaa, dee waxay wadaan waa kibriyaa baa lagu tilmaami karaa, iyo ana haa hunaa dee halkanaan joogaa iyo waa ikan. markaa kibriyaagaasi baa shaqo u ahaa ilaahayna wuxuu ku eedeeyey inay yihiin mujrimiin dembiilayaal. markaa kolkuu xaqii u yimina sixir bay ku sheegeen, ina hadaa la sixrun mubiin, waa mucjisadii la yaabka badnayd. nebigana wuxuu yihi ataquuluuna lilxaqi lama jaakum asixrun hadaa walaa yuflixu saaxiruun, war ma kanaa sixira saaxir lama liibaanay, war soo anigan horumaree maalinba waxii kordhayaana dadku i rumaysanayaana xaqa idiin iftiiminaya. iyaguna waxay ku doodeen oo ay yidhaahdeen war meesha waxaa ka soo jiray dhaqar aabayaashay aanu ka soo gaarnay, qaaluu aji'tana litalfitanaa litasrifanaa, si aad noo dhaafiso ood noo weydaariso wixii aanu aabayaashay ka soo gaarnay oo ahaa ifsaadka oo ah jaahiliyada oo ahaa kibirka oo ah nicmada ilaahay oo lagu mahadnaqi waayo. marka halkaasaa tasaadumka waa isku dhacaasaa yimid, isku dhacaasaa yimidoo asalkeedaba islaamku waa diin wax bedesha, ma aha diin wixii ay soo gaadha un barakaysa, ee waa diin dhaqana dhaqan iyo akhlaaq weeye diintu sideedaba, qudha iyo qoyska iyo bulshadaba way saxaysaa. haddaba kii wax laga sixi lahaa ee kharibnaa dee ogolaan maayo, ila waa nidaamu takiir, nidaam wax bedelaya weeye. marka wixii xumaa ee la bedeli lahaa kii watay dee miyuu yeelaya, wuu ka hor imanaya, dagaal buu ka xigaaya. halkaasay ka bilaabmaysaaba imaa wa imaa in ummadda caalamka sidaa loo daayo shaydaanka iyo ehelkiisu ay burushka wasakhdala u mariyeenay u halaagan yihiin, iyo in la yidhaahda ha la badbaadiyo xaqa la gaadhsiiyo, marka dabeetana xaqu ehelkiisu u yimaado ee uu ogaado shaydaanka iyo ehelkiisu in duulimaad lagu yahay, dagaal buu ka xiga. wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, wamaa naxnu bikumaa ma aha bikumaa bimu'miniin iyo lakumaa baa kala duwan. horaynu usoo sheegnay aamana hadday laami ka daba dhacdo waa u rumayn, hadday bay ka dhacdana waa rumayn shaygaa laftiisa la rumaynayo, oo iminka aamantu billaahi ilaahay baan rumeeyey wey, laakiin aamantu lahu waan u rumeeyey wuxuu sheegay wey. marka iminka halkan intaanu idinka idin rumaynay iska daayo, hadalkaa leediin baanaan waa runtiin idin odhanayn, si kale xeel dheeri
وما نحن لكما بمؤمنين إذن صدق مين أركو أن رمبي شيئا أرم مين لما قارن بين يجا رميان بليف كريا وقال فرعون باب الحلي توني بكل ساحر عليم وأرمد كستو سحر كادو يقانا يكان فلما جاء السحرة سحر لا يعرف كل كي أي مادين قال الله موسى نبي موسى وحي ألقوا ما أنتم القوم بل وحا تورتان وحا توريسان فلما ألقوا مركي أي تورين سحر قلبك وحكو سحريين قال موسى وحي ما جئتم به السحر حتى وحا الله تماتين وسحر إن الله سيبطله إلهي بابورين أيه إن الله إلهي لا يصلح مهجاتيه عمل المفسدين كور البئس كأه وحقبت كود ما تابق له ويحق الله الحق إلى هاي حق أيه سقيا بكلماته كلمته سي بلنقات كيس كسقيا ولو كره المجرمون تنبيل ياشو هبا نعيانه ما أقوله حق سقما ما أقوله هبا نعيانه إلى هاي بحقي تنايا إلى هاي ميوكما قنصنا يا يال فرعون هذا وخطر بدن هاي والسياسي محترفه آدي آد ويقال أنها الكو كقبنا متدير كسوتشر مفسدة وحركنين كانين ومارت تدك الله فوق كروح بدن كم هو بلابن مركيو هرية إذا إنه مارت لا تعلمه لكن وح إسكود أي بل إنه هرت الله قال ترتن حق قنعين تاه وما تمارت الله قنعيه وح وكش هاي أو إعلام كيسي وكفى فيه يورباهين تيسي إنه موسى هاي سحر له labas iyad baa ugu eegaysinayaa sixirka bariga lagu yaqaanay meesho aad baa loo yaqaanay sixirka sixirkuna dabcan isaga qudhis waa waxyaabaha khawaariq lucaadaha ah dadku ay aad u la yaabaan ee dadko dhami aanu la wada iman karin marka waxan cusub u leeyimi waa wixii cusbaa sixir loo la iman jiray tan sixirkana waa iska fahmaysa talabaad uu doonayaa waxa weeye inuu ka fogeeyo shaygan uu doonayo nabi muuse risaalada isagu laakiin uu kartay ilaahay ba kama khaati furay inuu kartay inaanu sixir lahayn nabi muuse wajahatu biha wastayqanata anfusum dhulman wa ulwan wa yaqinsadan laakiin uu diiday buu ilaahay kibriya kartar uu diiday markay ayn ka tahay waxa halka ka cad hadiyo jeer dadka siyaasada fasidka hormoodka ka inaan la sidiqi kareynin waxa ay sheegaan ama baadilkana ay dadka xaq ugu sheegan xaqana baadil ugu sheegan mid ay caadaystaan wey walla isku dayo in dadka quluubtooda in la kasbado wasiilo kasta loo maree halkaas uu jeheey shaqadiisi markaa waxay noqotay inuu yiraahdo warde sixir la sixir la yaalbayn u hayna goboladeenana waabay ku badan yihiin isagu waa mid qura soo badiyo sixir la yaashun soo badiyo gobolada wufuda loo diro nin kasto caliima saahirin caliim bi kulli saahirin caliim sixir la aqoon leh inoo raadiya intaas ay naga hadhay sixir layaashii baa yimid way isa soo hortaageen nabigan iyagiia codsiga qadimay waxay dhahayaa muuse ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa armaadaa tuuri mise annagaa tuurna markaasuu isagu yihi alquu ma antum mulquun waxa la tuurayaana waxa weeyaan weliba wuxuu yihi koobiga sixirkiisu ha u egaado sixirkooda ha u egaada kiisa ul buu sitaa soo maaha ulaha usoo badaya buu sixir layaashana waa la isu egeysiinayaa qur-aankuna saasuu tilmaamaa waxay siteen inuu ahaa alxibaal walcisay xarka iyo ula la ysku xidhay ayuu qur-aanku xusay dibadda sidiiba halkii u tuureenoo dabcan wuxuu noqday wax la yaab leh oo isaga laftiisu deele waa laga soo shaqeeye oo aada iyo aada baa lagu soo hawlgalay waa wax dowlad meel ka jirto dhaqaalo leh ay soo abaabushee wuxuu noqday wax ilaa nebiganba ka cabsiiyeyba nebigii kalsoonidiisa ilaahay ku qabay ayaaba cabsadayba walaa mudbiran walam yucaqib tawaa buu yidhiba markii hore nabigani markii waxaan soo daayeen ilaahay wuxuu tilmaamay saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim intay wixii soo daayeen baa dadka indhahoodiina ay si uun kala noqdeen oo kolkaasaa sixir weyn ay la yimaadeen nabigana cabsaday dadkiina wada yaabeen waxay isbaatinaysaa waxa sixirka la yidhaahdaa waxuna ha ahaado oo baatila oo aan xaqiiqo lahayn oon ilaahay ogolayn laakiin waa wax jira waa wax jira xirfad xunoo liidata weeyo jirta falamaa alqaw qaala muusa maa jiitum bihi sixr
إلهي بقى وحوري صنق أو قاد أو شاد أو سيدا أو سيدا أن قصة تبرئ أو شو استعمال يستويس قنعيا وحوري ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وأروح الله ما دام والسحر سحرنا لا إلهي بقى يبلا قاد السحر كينو برينا عمل كينو عمل إفساد إفسادنا إلهي مفسد كان الشقة دي سمهر قليو واستقنعيي وحقوق الصورة دي بلانتو إلهي وقاضي أينو مركز إيه كأت كان دونه سيدا قصة إيه دا إسفصيلة إيه قرآن كان ملاك له كدبنا سيدا سامركا وقوق العين نبي قاس إن الله سيبطله وارون إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر هذا ولا يفلح الساحرون إنك السحر لها الله يدعوه تدكوها بالله يا أبا محنوات لكن هذا وقف باسو سلن وقف باسو هرو مر لهين فلا لوغو وحورنا يا لعك بانكو سمين ايا حتى يسكي بانا دادك لعك دون ايا وحول الله يوحا يوحا دون انتا اللي اكانا انا سمين ايا مت شابا بعض حيسا امي كددك ان التجارتا قار كود باوحا لعك غوروريين لعك بانو يدين سمين اينا وحي قران كاري لاين لعك نواد سمين ايسا ولعك نواد دون ايسا سوماها تناد نقد دون ايسا ادوكو سمين سورتا وانتوت سميستات كوشا هايسو انغنا بالمركا انيغنا وخبها نغا دونينا انغا لينا وخد نغا دونيسا وا وخد لا دوان ادين سمينيا واي عقلق بني ادم كو اسك ضعيف ومركو يرى لا يخدو خطك مركو قبصدا انحراف كو فوغادا خطر او خطر بدنيا بركاس ان لغا فيجناد سحرك او قفكو انو امنين خيالق نوعاس ايا مارتي نصوصتو اي ديريسا اسغنا عملكيسو ما ليبانو ما هورو مارو ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون الى هي حق كلمتي سو كسغيا و خو بلن قاداي انو حقيسا سغيو باطل كنا بوري دورو غير مره ان فر بدن بنصوص الى هي كو بلن قاداي نبي موسى مقالد الى هي كورينيا وي سحر لا ان انو هيرغلين عمل كيسنا و بوري دونا حقنا و صهاري دونا مرغات موقال القران كو بخينيا و خو وي و خي باطلي زبد بو القران كو تلما با فأما الزبد فيذهب جفاء وحنب أوه وسكب بابايا وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض وحطتك أنفع يانا وبيها صافي قاهي وصهر يأدرك كسك ميا وقال كاسيك للي لكن ما المها يروا بعض الكحورين أيان دي ضد بدن أنا كسبر كرين حور كاس أنا كسبر كرينو ضد حور تاسي راعي إلهي باوي حوري فما آمن لموسى نبي موسى مر رمينين إلا ذرية من قومه قراء ذرية ضد يرير قراء ديسيهم بهرمي على خوف من فرعون يقو فرعون كعب سنية وملائهم إيا مرحت إلا سعوت أن يفتنه من الدين تكبل إيا كعب سنية وإن فرعون كالله إلى هذا العالم في الأرض قلكو إسكوين إيا وإنه لمن المصرفين كوة للبيس كابو كمدها وقال موسى بأوحر يا قوم إن كنتم قراء ديديا وهداتهين آمنتم بالله هدا إلهي رميسان فعليه توكلوا إلهي تلسارتها كتير صلا إن كنتم مسلمين هدا إلهي رمي سنتهين أوهو كان سنتهين فقالوا وحي إلهي أن تذكر ربنا إسرائيل النبي موسى رمي يبا وشوابه يلي على الله توكلنا إلهي يقان تلسارنا ربنا إلهي يقى ولا تجعلنا هنقلقين فتنة وحي كو ابتلوبان للقوم الظالمين كو الظالمين تيين كو ابتلوبين ونجينا برحمتك نحريست هذا السبب تيدا إلهي وحد نقبت بادسا من القوم الكافرين كون قال ضاه أن سلك رياض النح إلى هون جبت بعد نبي موسى وحرمي ذرية من قومه ذرية ضد اللي يراه قل دي سيا مركب وحوي أن انتظر دلاء إسأه إهله كلا فرعان وهربن إسرائيل إلى هذا قل دي سيا من قومه ضمير كوح من قرن يا موسى ولا صار شيء إن الضمير يعود إلى أقرب مذكور قاعدة عربية وحيلة الضمير كوح النقطة هذه شير شيء قبرنا وكل هذا وح النقطة كلا صار شيء قدوم أيوة الله بنايا مركا نبي موسى وحرمي ذرية رير بنو إسرائيل يقف فرعون كعب صنيع أي ماذا قال كود بقى وحيلهين فرعون بعد ما يسوي كل يسمعش لقى فهمه وكتره والسياق هذا الكوسو تري من ذرية من قوم فرعون وطد لن يرأهم بطنين فرعون قلديسية إلا رير بنو إسرائيل ما هاد ضد وضير يرمين وهو إن باكو تري ذرية دي شباب كان لشيقيا
waa qoladii fircoon qaar ka midaba iyagoo fircoon ka cabsanayay nebi muuse rumeeyey. taasina waxayna tusinaysaa ummad kasta oo xun in qaar khayrleyn ku jiraan. odee qur-aankuba wuxuu xusay imraatu fircoon iyo tii u shaqaynaysa maaragta inantiisa u shaqaynaysa xadiidku xusaya iyo khaasinkiisii shaqaalaha ka ahaa iyo u ahaa istoorhayaha u ahaa iyo mu'minun rajul mu'minun min aali fircoon suuratu ghaafir saad ka akhri karto faracinada ka mid ahaa deenin maqaal wanaagsan qur-aanku ka soo wariyey iyo in tiro intaasoo kooban weya duriyada xoogaa fircoon qoladiisiiya baa rumeeyey calaa khawfin min fircawna wa malayhim an yaftinahum iyagoo fircoon iyo jamc madaxdiisii ka cabsanaya diinta ka fitneeya. marka intaas qur-aanku karaamadiiyo wanaagga ay leeyihiin daraaddeed baa intii ka islaamtay faraacinada uu xusay qur-aanku. cadaaladda qur-aanka ka mid ta inta wanaag qofka wanaagsan mar walba xusidiisuu leeyahy. labada maqaaladoodba labada tafsiirba way jiraano a'imadii salafku labada tafsiirba way ku fasireen labaduna waa waaqico way jiraan. reer banu israa'iilna muminiin bay ahaayeen waqtigaa nabi muuse horkacayay fircoon intaa inay ka islaamteen. ilaahay baa wuxuu tilmaamay wax laga baqa inay ahaayeen faracinadu. waina fircawna la caalin fi lardi wainahu la min almusrifiin calaa khawfin garab bay ulahaa inay ka baqaan waayo nin caali fi lard isku weyneeyey fircoonkii wakhti ah markaasuu musrifna ahaayo culuwigiisa iyo sasaraynta uu sasaraysiiyey wax khayr u adeegaya may jirin. nabi muuse tolkii buu baaqo wuxuu war haddaa ilaahay rumaysantihiin facalayhi tawakalow in kuntum muslimiin ilaahay tala saarta haddaa isu dhiibaysaan oo islaam tihiin. halkaa waxaa kaaga muuqanaya in arrinku adkaaday la ciqaabay dhibaatadu badatay kolkaasu doonaya inuu qanciyo dadka udiina waana la dhibay bay leeyihi intii aanad noo iman iyo intii aad noo timid. isaguna wuxuu leeyay casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun war iska bushaaraysto adkaystoo waxaa laga yaabaa inuu cadowgiina ilaahay halaaga idinkana madax idinka dhigo sidii baanay u dhacday. iyaguna way isqanciyeenoo waxay dhaha cala allaahi tawakalnaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aalimiin kaa aqballo ilaahay baanu tala saarannay ilaahay ow aalimiinta fitnaha nooga dhigin laa tajcalnaa annaga fitnaha naga dhigin aalimiintu nagu fitnoobaan weeye. oo jacala de nawaasikhday ka mid ahaydoo ismigeeda iyo khabarkeedu waxay ka yimaadeen mubtada iyo khabar isku sifaysnaa ayay ka yimaadeen. macneheedu waxa weeye annaga ha naga dhigin fitno ayaanay gaaladu nagu fitnoobin. oo macnaheedu muxuu sheegayaa hadday maanta na bukaasaan oo ay naga adkaadaan oo ay na dhibaan wixii ay doonaanba u hirgalo dee sow isla fagan odhan maayaan oo isla fogaan maayaan oo inay xaq ku sugan yihiin moodi maayaan oo odhan maayaan hadday ilaahay leeyihin muxuu ilaahay ugu helin waayay soo annagan maalin walba dul baxayna. ile waxyaabaha imanka gaalada in badan hodayay taasi ka mid tahay halaagga waxyaabaha u horseedaya waxaa ka mid waa muslimkani ilaahay way baryaan miyaana ilaahay lahayn markaa way nagu sii fitnoobayaane ilaahay yaanay naga adkaanin oo haddaanu ka adkaanana way dee waxay arki doonaan markaa in aanay taageero haysan laakiin hadday naga adkaadaan waxba isbiri wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. ducadaasuu mudan yahay qofka muuminka ah mar walba inuu ilaahiisa baryuu ku tiirsado. waawxaynaa ilaa muusa waakhiihi waxaanu u waxyoonay nabi muuseiyo walaalkii an tabawa'a dejiya liqowmikuma an tabawa'a salaxa oo habeeya liqowmikuma qolihiina bimisra magaalada masar la yidhaahdo buyuutan buyuutan guryo uga hagaajiya wajcaluu buyuutakum guryihiinana waxaa ka dhigataan qiblatan meelaa ku tukataan waaqiimu salaa salaadana ooga wabashiri lmu'miniin dadka ilaahay rumeeyey u bushaareen. wa qaala muusaa baa wuxuu yihi isagoo ilaahay baryay yaa rabbanaa ilaahay yagyow innaka adigu aatayta fircawna wa mala'ah oo fircoon iyo madaxdiisii waxaad siisay ziinatan waxyaabo bilic ah oo dadku ku kadsoomi karo wa amwaalan xoolana waad siisay fi lxayaati dunyaa intanay ifka joogaan soo adigan u miisee wax badan siiyey rabbanaa ilaaha yagiyow liyudilu can sabiilik ama si ay dadkaaga jidka uga lumiyaanba liyudilu can sabiilik yudilu naasa can sabiilik oo arrinku wuxuu isugu biyoshubanaya inay jidkaaga xaqaa dadka ka lumiyaane. rabbanaa ilaaha yagiyow idmis calaa amwaalihim xoolahooda tirtir washdud calaa quluubihim iyagana qalbigooda quful falaa yuuminuu yay waxba rumaynin xataa yarau lcadaab alaliim ilaa cadaabka kulo ay indhaha saarayaan. qaala markaan ilaahay wuxuu ihi qad ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa labadiinna nebi ducadoodii fastaqiimaa toosnaada idinku walaa tattabicaani ha raacina
سبيل الذين كوي جدكودي لا يعلمون أن أقونت لهين جهاشة وكهل ولقو قبنا ياي جدكودها مرينة نبي موسى ولال كيلهي وحيو ذو حر وردات كوي ساق حين دي بدتشين كسمايا قحنتي ولبا دي بدتشين وباني أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا هل كادتشيا oo marka deeriyada ay u guurayeen markay ay qaxeen halka dajiyada leh dajintu hadaanay diin lahayn arin ma hayso nabi maxamed markuu isagii asxaabtiisa markaa ka qaxeen oo dadka dajinayay dib u dajinta ku sameeyay masajidadu ka bilaabay badeegaanan masajid balahayn ba ayaa habaar ka dhamaanaya marka kolkiiba ilaahay wuxuu faray waj'alu buyutakum qibla gurihiina qibla ka sameeystay macbad meel lagu cibaadeysto markaalka waxaad ka arkaysaa dadka muslimiinta deegaankooda waxa asal ah town balaankooda iyo takhtiidkooda iyo qorshahooda dhan masjidka asal ah daarahoodu waa soo raac nabi maxamed markuu kambalka madiina tagay calayhi salaatu wasalaam qubaab uu asaasay saddex habeen buu halkaa joogay madiina uu dhaadhacay masaajidkiisan buu asaasay haddana xaafadihii iyo xaasaska intaan waxba u dhisinba innagana kee masaajidka ka laydhaahdo jagaa loo doondoonayaa marka boqol fiila laga dhisa meesha ka masaajid la yidhaahdo goormuu ka baxay waa dantii guuda la raabsaday buu noqonayaa imika wadcigeen waaqiceenna sidaynama ku noolay dabeetana dadku markay isu yimaadaane muddo la joogo ayaa la xusuusanayaa in meel lagu tukadana ay u baahan yihiin arkumaa jago inoo waqfa arjaga ma iibsanaa marka u horeeyay tahay meel afar mirir ka badanba inaan loo soconinba masaajidka dhan walba masaajidku uu isu baxo shaydaanku meesha ka cararo haddii kale waxay isku waalanaysaan odaygii iyo caruurtiiyo islaantu ma madaxa isla dhici oo shaydaanku ka dhex adeegi doonaa hadday meesha laga eedaamiba waayaba oo isafkaran waayo turjumaan u baahan doona nebigu wuxuu tilmaamayaa markasta la adaabo in shaydaanku cararayo waayah taas waa arrin kale oo waaqiciyaho maaragtay ina khusaysa wajcaluu buyuutakum qibla waaqiimu salaa salaadu mushkiladda ummadda haysataa lagu maareeyaa waa dawada mashaakilka ilaahay baa wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa arrin markuu idinku adkaado salaad iyo sabirka kaashada nebiguna marka arrin ku adkaado salaadu horta horay ka galaya waa ku nafisaya oo bushaaree mu'miniinta nebi muuse markaa ilaahay buu baryay wuxuu uhi ilaahay fircoon iyo qoladiisii waxaad siisay ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya balada tusaalaha oo soo adiga ziinaduna waa bilicda faraawilkaadiyo jeer marka roobku da-ayee dhalaala marka roobku qaadana qaada ayaa ziine ah adduunyada noocaas oo sowtan adduunyada dhalaalkeeda iyo adduunba aad siisay oo waxa laamul caaqibati wasayruura laamta ay yidhaahdaan weeye culimmada markaa luqadu liyudilu can sabiilik ilaahay umuu siinin si ay dadka ugu lumiyaan laakiin natiijadiibaa waxay noqotay wixii ay heleen in dadkii ay uga faa'iidaysteen ay ku lumiyaan qaar badan oo bidhaansanayo eeganayo lahaa war fircoon muxuu dhargeyna iyana way lumeen bal imika dadka qaarkood baa marka ay wada faallaysaan wax wada taxliilinaysaan ayaa wuxuu ku odhanaya niyo dadkii murankiibaa iska batae waxa wanaagsan nimankaa ilaahay adduunyada gacanta u gelaya cadcade yurub lehe maraykan le in laysaga hogaansamo oodeer maxaa dhacay dee niyo adduunkiina way haystaan awoodna way leeyihiin kada wa kada mucaawanadooda waxooda haddii aan cidi ku tirsanay maxaa soconaya taxliilkiisu wuxuu noqonayaa taabu nebi muuse uu ka waramay ilaahay liyudilu can sabiilik oo sawtan lagu ambaday dee iimaanyowga iimaankiisu uu yar yahay baa ku ambanaya qofka iimaanka leh wuxuu og yahay adduunyada inay maalmo tahay wuxuu ogyahay inuu mabda u nool yahay wuxuu ku nool yahay oo ku dhimanaya inuu jiro laakiin qofba xoog iyo xoolale arrinkiisu inaanu ku faruur xidhmayn wuu habaaray habaarkana dabcan ilaahay waa u fasaxay mucjisaadka nebigan culimmada qaarkood waxay ku daraan sagaalka aayadood ee nebi muuse la siiyey inay tani ka mid tahay ilaahay uu xoolahooda damsi ku sameeyo baabi qalbigoodana xidh ilaahay baa uga warramay inaana kuwan khayr ka soo socon qalbigoodana ilaahay quful dadkoodana baabi diintiiya iyo dunyada labadaba ilaahay u weydaari maxaa usoo haday dee diintana ilaahay u weydaari kadib markuu ogaaday inaanay rajo lahayn dunyadana ilaahay u weydaari falaa yuuminuu xataa yarau lcadaab alcaliim sidii baa u dhacday ilaahay cadaabka arkayeen may rumayn waqtigaana lagama rumaysan ducadiinii waa la aqbalay oo nebi muusun baaba ducaynayay laakiin dee haaruunna aamiin buu lahaa halkaa waxaa laga fahmayaa qaariga iyo mustamicu inay isku xukun yihiin dhegaystaha iyo akhriyu waa isku xukun hadduu iminka qof qur-aanka akhriyaya adiguna aad dhegaysanayso oo meel sujuud uu soo maro fuqahaadu waxay isla waafaqsayn ka akhriyayaa siduu sujuudayo ayuu dhegaystuhu sujuudaya
sidoo ka akhriyaya ajriga u leeyahay buu dhegaystuhuna ajriga u leeyahay. Nabiguna asxaabtiisa wuxuu odhan jiray qaarkood igu dul akhriya, aan idinka dhegayste. Marka qofka ducaynaya ka aamiin lihina waa la mid weeye. Sidaa daraaddeed baa ilaahay wuuri ducadiinnii waa la aqbalaye. Haddaba ducada waxyaabaha lagu sii aqbalaya waxaa ka mida diinta ilaahay oo lagu toosnaade, fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ducada waxaa lagu aqbalaa diintood ku toosnaatay iyo dadka xunood ka dheeraato. idinku toosnaada oo fircoonkana ka cabateen kuwu jiidanaya ha noqonina, kuwu jiidanaya ha noqonina, ka beri noqda idinku, mustaqil noqda, ilaahay ku xidhma, ilaahayna ducadiinnii waa aqbalo. saasaa ilaahay ugu bushaaray. wallahu subxaanahu watacaala. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.